bismillaahir rahmaanir rahiim kula tuwaanda wadayaal idilahaanti ba meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada warka qodobada uu door karoonaad warka ku dhageysan doontaan haduu alle idmo waxa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo la wareegay amaanka Cabdirashid Xidig iyo Seeraan rag hubaysan oo toogasho ka geystay Muqdisho jeneraal Cabdiraxmaan Tuur yare oo ka digay in ahlu sunnah looga baxo heshiis kale la galay qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku dhageysan doontaan daawadayaal haddan ku soo dhawaada warkii oo fidsan ciidamo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ayaa la sheegay in ay la wareegeen amaanka xildhibaan Cabdirashid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo labadooduba sheegtay in ay yihiin madaxweynaha Jubbaland kadib doorashooyin isdiidan oo ka dhacay Kismaayo. Xildhibaanka ka tirsan golaha isbeddeldoonka Jubbaland ee ku sugan Kismaayo ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in labadan mas'uul xildhibaano iyo odayaal ka tirsan garabka Xidig iyo Seeraar ay amaankooda la wareegeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan Kismaayo. Amaankeena waxaa mas'uuliyaddiisa qaatay ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Itoobiya ee ku sugan Kismaayo, waxaana arrintan ay timid kadib markii ay soo food saartay cabsi iyo hanjabaadyo joogta ah, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan xubnihii doortay xildhibaan Cabdirashid Maxamed Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya ayaa ku guuleystay in maamulka Jubbaland ay kasoo daayaan qaar yar oo ka mid ah siyaasiyiin tiro badan oo u xiran maamulka Jubbaland, kuwaas oo la sheegay inay qayb weyn ka ahaayeen xoogga isbeddeldoonka Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa u ballan qaaday Seeraar iyo Xidig inay xaqiijin doonaan ammaankooda iyaga iyo inta kale ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee looga soo horjeedo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Madobe. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dilsaanka askari ka tirsanaa ciidamada dowladda loogu geystay magaalada Muqdisho. Dilka askariga oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana ay fuliyeen rag hubaysan ayaa si gaar ah uga dhacay gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ilo deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in xilliga la dilay marxuumka uu ka soo baxayay gurigiisa kuna sii jeeday goobtiisa shaqo. Wararka ayaa sheegaya in askariga la toogtay uu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka iyadoona kooxdii dishay ee si ayra goobta uga baxsatay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka kadib ay goobta tageen ciidamada booliiska kuwaasi oo meydka ka qaaday halkaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilkan, balse Al-Shabaab ayaa sheegata dilalka ka dhanka ah askarta. Toogashadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ay xoojisay howlgallada ka socda xaafadaha magaalada Muqdisho. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Tuur yare, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, ayaa waxa uu ka digay in heshiiska looga baxo ahlu sunnad gobollada dhexe ee galmudug. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Tuur yare oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay haddii ahlu sunna heshiiska looga baxo inay taasi horseedi karto qalqal amni iyo dib u dhac hor leh. Waxaan ka digayaa in ahlu sunna looga baxo heshiiskii ugu dambeeyey ee hadda lala galay. Haddii la fulin waayo qodobadii lagula heshiiyey, waxaa laga yaabaa in la wajaho qalqal amni iyo dib u dhac hor leh, ayuu yiri Cabdiraxmaan Maxamed Tuur yare. Waxa uu tilmaamay in ahlu sunnada gobolka dhexe ay soo halgantay islamarkaana ay shicibka Soomaaliyeed tustay in lala dagaalami karo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ahlu sunna way soo halgameen, waxayna dadka Soomaaliyeed tuseen in Al-Shabaab lala dagaalami karo. Waxay kaloo suurta geliyeen in dhowso mareeb doorasho lagu qabto, ayuu yiri jarnaal Cabdiraxmaan Maxamed Tuur yare. Waxa uu carabka ku adkeeyey in ahlu sunna aanay marnaba mudneyn in heshiiska looga baxo haddii ay dhiig badani u daadisay nabadda maanta ka jirta qaybo badan oo ka mid ah galmudug. Waxa uu intaa ku daray in ahlu sunna ay u qalanto in loo abaalgudo oo aanay mudneyn in lagu ballan furo. Cabdiraxmaan Maxamed Tuur yare oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada galmudug ayaa sheegay in ahlu sunna wanaajin doono haddii uu soo kasoo baxo doorashada loogu jiro xafiiska madaxtooyada galmudug. Wax badan baan ka qaban doonaa xiriirka ahlu sunna haddii la ii doorto madaxweynaha galmudug. Musharax kaste ayaa mid muhiim ah u arka in lala shaqeeyo ahlu sunna haddii xilka loo doorto, ayuu yiri Cabdiraxmaan Maxamed Tuur yare. Jeneraal Tuur yare ayaa sidoo kale soo noqday gudoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, asaga ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee qabashada xilka madaxtinimada galmudug. Jeneraal Tuur yare oo lagu xasuusto mowqifkiisii adkaa ee Shabaab ayaa loo arkaa mid kasoo bixi kara xilka, una suuragelin karo in Shabaab laga sifo
كيف ديغانادا اي كغا سوغن يهين غالمودوغ حكومه سومالي لان اي او هوغاميو مدحوين موسى بيحي ايا فرين او ديرتي مدحدا اي شعب دالكا غني سومالي لان ايا اوغو همبلييسي دالكاسي تبالدغ سند غورادي لحدني كواد اي كسو وريتي مالنتي اي حريادا ديب اوغا قاتين فرانسيسكا مدحوين اكو حيغين كا سومالي لان عبد الرحمن سيليعي او كسوغن دالكا امارات كا عربتا ايا سوين اوغو همبلييي مسوليين تا اي شعب دالكاسي مناسبة دحوسكا مالنتا قران نمدوغا او كوبينات خميس تا تدبات كي هوري سيليعي ايا سيزو كالي وحا او كدواجي انو رجب بدن كاقابو ان هوري لو سي انبقادو حريدكا سومالي لان ايا غني اسلامر كانا لسي بالارين دونو لنا عيادة اسكاشيكا ايكا دحيا لبدا لنا حكومة دا سومالي لان ايا حرير عصوب او صاحب تنو ملايا لتا دالكاسي غني كادي مركيو مدحوين موسى بيحي او سعودال كوتاقي عاسمة دا دالكاسي اساقونا لوغو سو دوويي سي مقام سراله سفر كاسي بيحي ايا سي كلا دوال لوغا هالي حيليقاسي يدونا الدولة دا فدرالكو اي حيليقاسي حريركا اوغو سي دولة دا غني او ايادو سي مقام سرا او سو دوويي سي مدحوينا ها دولة داسي اي عنوالي اقون سيغا هيلين اي سومالي لان وزيركا اريما ها ديباد اي اسرائيل اسرائيل كاتيس ايا شايغي ان اي دونا يان ان دولة دا ها خليزكا لصحيح دان اي شيس اللا اسكو سوغر درونين ما داما لباد لنا اي كاسي ميهين دقالكا لغو لجيرو دالكا ايران وزيركان او لكل مي وزيركا اريما ها ديباد اي بحرين شيخ خالد بن احمد الخليفة بشي جولايو ايا احدي شايغي احدي شالي اهي تويتر كيسا كسو قري ان اجيتك كولن كاسي او اها سيدي لغو ودا حالي لها ishiis nabadeed oo mustaqbal kala la saxiixdo dawladaha carabta dhamaan dawladaha carabta oo gaaraya ilaa 22 dawladood marka laga reebo masar iyo jordan ma aqoonsana israa'il maadaama ay xuquuq ku haysato dhulal carabeed oo ku yaala dalalka falastiin iyo syria waxay u muuqataa inay talaabadan tahay midii ugu dambeysay oo ay israa'il ku doonayso inay xiriir kula sameysato dawladaha carabta oo aan aqoonsaneen sidoo kalena aan la lahayn xiriir diblomaasiyadeed ayuu yiri reisul ayuu yiri wasiirka qabashada Israa'iil ee dhulalka reer Falastiin ayaa caqabad weyn ku ahayd heshiisyada nabadeed oo ay la gasho dawladaha carabta balse sanadihii dambe waxaa muuqato inay isku soo dhawaanayaan kadib walaac xoogan oo laga qabo dawladda Iran taageerada ay Iran siiso kooxaha ka dagaalama Syria, Iraq, Lebanon iyo Yemen ayaa walaac xoogan ku haya dawlado badan ee ugu horeeya Saudiiga iyo Israa'iil Israa'iil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxa tabar uu uga socdaa dalka Turkiga xilli wadankan Afrika ku yaala uu dagaal kula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab tabar kala siinaya Israa'iishan ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxa uu ka socdaa dugsiga sare ee loogu talagalay cutubyada taliska ciidamada Turkiga wuxuuna ku yaala magaalada ku taala galbeedka Turkiga ee Voka tabarkan oo socon doona muddo 6 usbuuc ah ayaa Israa'iishan waxa lagu bari doona halista argagixisada burburinta iyo kohorta gamiinooyinka dhulka lagu aaso baarista goobaha dambiyada ka dhacaan hawlgallada gaarka ah iyo waliba sidii looga jawaabi lahaa weerarada argagixisada tababarkan ayaa waxa taageerayso hay'adda iskaashiga iyo xiriirinta Turkiga ee TIKA oo gargaar horumarineed siisa Soomaaliya iyo dalal kale oo ku yaala Afrika saraakiisha Soomaalida ee tababarkan qaadanaya ayaa gaaraya ilaa 17 waxayna isugu jiraan qayb kala duwan oo marba tababar gaar ah lagu siinayo goobaha buuraleyda onda yildiis oo ka mid ah tababarayaasha ayaa u sheegay wakaaladda wararka andol in ardaydan ay xiiseynayaan in ay wax bartaan waxay diyaar u yihiin in ay bartaan waxyaabo cusub waana ku faraxsanahay inaan awoodno in aan caawino ayuu yiri yildiis wuxuu intaas ku daray in saraakiisha Soomaaliyeed la siin doono shahaado si ay si sax ah uga jawaabaan halista argagixisada kadib markii ay dhameeyaan tababarada Abdirahmaan Abdullahi Maxamed oo ah kormeere booliis Soomaaliya oo dhiganaya koorsada ayaa waxa uu sheegay inuu ahaa tobar adag laakiin runtii ahaa mid hufan bilaa uu ka dib markii xukunka uu qabtay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaga oo aad u caraysan waxa uu sii hayay xilligaasi xogayaha amniga gudaha Ellen Duke weydiiyay sababta aan wax uu ugu yeeray qaxootiga Soomaalida liidata looga mamnuucin dalka Mareykanka sheekadan ayaa waxa lagu faahfaahiyay qayb ka mid ah buuga cusub ee Border Wars oo shaaca ka qaaday in Trump uu rumaysan yahay in Soomaalida ay halis ku tahay dalka Mareykanka bilaa ka hor xilliga uu Trump sida caraysan
uga hadlaya Soomaalida waxa uu soo saaray amar madaxweyne oo dadka Soomaalida iyo kuwa kale ee ka soo jeeda todoba dal looga mamnuucayo inay soo galaan Mareykanka Trump iyo Stephen Miller ayaa u muuqda in ay naciib gaar ah u qabaan Soomaalida iyagoo inta badan dadka Soomaalida u soo qaadanaya tusaale marka ay ka hadlayaan halista qaxootiga uga imaanaysa Mareykanka ayaa lagu qoray buugaasi buuga Border Wars ayaa waxa qoray Julia Davis iyo waliba Michael D. Scherer oo ka tirsan wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Mareykanka bishii October ee sanadkii 2017 toddobaadyo uun kadib markii Trump uu ka codsaday Elaine Duke oo xilligaasi ahaa si hayaha xoogayaha amniga gudaha waxa soo wacay Stephen Miller oo ah la taliyaha sare ee siyaasada aqalka cad ee Mareykanka isaga oo ku adkaystay in si degdeg ah loo joojiyo qaxootiga ka imaanaya 17 dal gaar ahaan Soomaaliya sida ku cad buuga Duke ayaa diiday codsigiisa sababtoo ah waxa xilligaasi socday kiis maxkamadeed oo ka dhan ah amarka madaxweynaha ee lagu mamnuucay dadka ka imaanaya Soomaaliya iyo waliba 7 dal oo kale tariya markii uu xukunka yimid Trump maamulkiisa ayaa hoos u dhac xoogan ku sameeyay tirada qaxootiga tagaya Mareykanka waxaana tirada sanadkan ay gaartay heerkii ugu hooseeyay oo ah kaliya 30,000 si kastaba Trump ayaa damacsan inuu hoos u dhigo oo uu gaarsiiyo 18,000 qaxootiga kuma jiraan Soomaalida oo waxa wali saameynaya amarka Trump oo dhaqan galay kadib markii ay xukumisay maxkamadda sare Soomaalida kaliya ee Mareykanka iminka taga waa dadka kaliya ee ku gala fiisaha gaarka ah gaar ahaan waalid caruur iyo waliba xaas qof Mareykan taasi oo xitaa inkasta oo ay sharci tahay haddana aad loogu adkayo lana marsiiyo baaritaano qaata bilooyin ama sanado